Waa qaybtii labaad barnaamijku u magaciisu ahaa Soomaalidu ma carab baa mise? Haddaba intaanan barnaamijka gudaha u gelin, waxaa muhiim ah inaan dib isu xasuusino inuu Alla Weyne dadka ka kala dhigay kuwa kala midib ah iyo kala afaf ah, sida uu Alla Weyne ku sheegay suuradda Ar-Ruum aayadda 22aad. Dhanka kale, haddii dadka dhan ay doonayaan in ciriqooda ama sinjigooda uu galo Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa haatee, ma la waayay qof Soomaali ah oo sheegta inuu ka soo jeedo firkii Nebi Ciise, Nebi Muuse, Nebi Yacquub, Isxaaq iyo Ibraahim? Maxayse tahay sababta loogu wada ordayo isirka carabnimada, gaar ahaan qoyska uu ka soo jeedo Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa haatee? Ma waxaa la aaminsan yahay in haddii Nebi Ciise la sheegto in gaal la noqonayo, haddii Nebi Muuse, Yacquub, Isxaaq iyo Da'uud la sheegtana Yuhuud la noqonayo, halka aan maalin walba Alla Weyne ugu markhaati kacno in nebiyada Alle aysan kala sarayn, diin iyo wax walba ay la yimaadaanna dhammaantood ay yihiin muslimiin? Eeg aayadda 285aad suuradda Al-Baqara. Haddaba shaki ma lahan in Soomaalida, Oromada, Cafarta, Sadaamada iyo Saaxadaba gadigood loo aqoon jiray berberiyiin ama berberi, ayna wada degi jireen dhulka maanta loo yaqaano Soomaaliya, iyo inay isku muuqi af ahaayeen. Laakiin qarnigii 10aad ee miilaadiga wixii ka dambeeyey way adag tahay in taariikhda saxda la helo, maxaa yeelay gumaystihii shisheeyaha ahaa ayaa taariikhda masaxay oo qolo waliba dhul u asteeyey. Waxaase arrinta dhanka kale u rogtay diinta Islaamka oo la timid caqiido wadata dhismo bulsho cusub iyo hab abtirsiimo oo ka duwan middii ay horay ugu dhaqmi jireen dadkaasi. Waxaase lagu kala leexday diinta, siyaasadda, dhaqanka. Arrintaasina waxaa ku caddaynaysa aayadda 213aad ee suuradda Al-Baqara, wuxuu Alla Weyne ku yidhi: kana nnaasu ummatan waaxidatan fabacata allahu nnabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Dadku waxay ahaayeen ummad keliya ah, laakiin wuxuu Alla Weyne u soo diray nebiyo u diga una bishaareeya. Haddaba aayaddani waxay ku caddaynaysaa in dadku ay ahaayeen ummad keliya ah, laakiin ay ku kala tageen dhanka diinta. Haddaba ku soo dhowow mar kale qaybtii labaad ee barnaamijka la magac baxay Soomaalidu ma carab baa mise? Barnaamijkeena maanta waxaynu kaga hadli doonaa qabaa'ilada Soomaalida oo badankooda sheegta inay ka soo farcameen carabta, gaar ahaan qoyska ama ciriqa Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo dushiisa haatee. Waxaan ugu horreyntii ku hormari doonaa qabaa'ilka loo yaqaano Daarood. Sanadkii 80aad ee Hijriga, xukuumaddii Islaamka ee ka talinaysa dhulka Shaam ayaa ka soo musaafuraysa dhulkaasi nin lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdiraxmaan bin Ismaaciil Al-Jabarti, haddaan si kale u yidhaahdana Sheekh Cabdiraxmaan bin Ismaaciil bin Caqiil. Go'aankii ceyrinta ee sheekha halkudhigiisu wuxuu ahaa darada, oo macnaheedu tahay kii la soo eriyey ama kii la soo ceeriyey. Waxay sheegaan in ereyga darada uu naanays u noqday Sheekh Cabdiraxmaan midkaasi oo hana qaaday, kadibna isku beddelay Daarood oo noqday magac ehergalay iyo heyb qabiil, wuxuuna si rasmi ah u nasaqay magacii ahaa Cabdiraxmaan. Sheekada odhanaysa isirka beelaha Daarood waa carab oo si ballaaran loo buunbuuniyey. Habka loo sharaxayo waxaa ka mid ah sheeko la yaab leh. Waxay sheegaan Sheekh Cabdiraxmaan markii laga soo eriyey dhulkii Shaam wuxuu doon ka soo qaatay Shaam, wuxuuna ahaa keligii. Doontii wuxuu soo saartay keliya hilib sarar ah. Markii uu feento ama uu cuno hilibkaasi sararta ah, waxay sheegaan in hilibkii uu dib u soo dhalanayay ama uu noqonayay sidiisii horeba. Muddadii safarkiisa waxaa lagu qiyaasaa dhowr bilood, wuxuu quudan jiray ayay sheegaan hilibkii sararta ahaa oo markasta u soo cusboonaan jiray. Haddaba khuraafaadkaasi dadka beerkooda la qabadsiiyey waxaa laga curiyey maahmaah caan noqotay: sahaydaada sarartii Daarood Allah kaaga dhigo. Haddaba sheekadaasi caafimaadkeeda dadweynow idinka ayaan idin daayay. Doontii Sheekh Cabdiraxmaan uu watay waxay la soo sabaysaba aakhirkii waxay ka soo degtay xeebta Bareeda oo ka tirsan degmada Caluule ee gobolka Bari. Sida sheekada ay sheegayso, Sheekh Cabdiraxmaan markii uu gaaray Bariga waxa uu koray oo uu hoy ka dhigtay geed weyn oo ku agyiilay ceel biyo leh. Dhowr maalmood kadib, gabar lagu magacaabo Doombiradir ayaa arig u soo aroorisay ceelkii, waxayna aragtay nin geedkii fuushan oo halkaasi ayay isku barteen. Waxaana la soo wariyey in arigii uu la waraabshay.
gabadhii markii ay arigay guriga geysay waxay aabaha dir u sharaxday dhacdadii ay kala kulantay ceelka. Odaygii dir oo xilligaasi ahaa hoggaamiyihii deegaanka wuxuu u tagay Sheekh Cabdiraxmaan oo geedkii fuushan, wuxuuna u ballan qaaday magangelyo buuxda haddii uu geedka ka soo dego. Sidaasina Sheekh Cabdiraxmaan wuu aqbalay, wuxuuna raacay odaygii dir ahaa. Muddo yar kadib, odaygii dir ahaa wuxuu Sheekh Cabdiraxmaan ku mehriyey gabadhiisii doonbiro dir ahayd. Haddaba sida sheekada loo tabiyey, lamaanuhu waxay isku dhaleen wiilal lagu kala magacaabo Sade, Tanade, Awrtable, Kablalax iyo Ciise. Haddaba marka loo kuurgalo jiritaanka xaqiiqda sheekadani, waxaa lagama maarmaan ah in jawaab macquul ah loo helo su'aalahan. Daarood oo lagu tilmaamay carab ka soo haajiray Ardushaam, maadaama uusan horay wax aqoon ugu lahayn afka Soomaaliga, isla markaana doonbire iyo aabaheed aysan iyagana aqoon u lahayn afka carabiga, yaa u kala tarjumay oo u suurtageliyey inay isfahmaan. Teeda kale, hanaanka guurku waa hidde iyo dhaqan muqaddas ah oo loo dhowro hab adag oo taxaddar iyo hubsasho leh. Soomaalidii hore waxay si feejigan ugu fiirsan jirtay nasabka ama kufka arrimaha guurka, markasta waxaa shuruud lama dhaafaan u ahayd hubinta gayaanka lamaanaha. Haddaba marka laga shidaal qaato hidde dhaqanka sooyaalka, odayga lagu magacaabay dir aji irir Somaali, isaga oo aanan wax yarad ah ka qaadan in gabadhiisa ay guursato nin aan la aqoon nasabkiisa iyo isirkiisu, waa arrin aan macquul ahayn kana baxsan moorada maangalka. Sheekadani waxay u eg tahay mid laga soo qishay Qur'aanka, suuradda Al-Qasas aayadda 23-aad oo ka hadlaysa qisadii Nabi Muuse calayhi salaam. Kaba soo qaad inuu jiro guurka lamaanaha daarood iyo doonbira. Sida qaalibka ah ummadda dunida ku kala nool, waxay ka siman yihiin dhowrista hidda dhaqanka guud ee jiilba jiilka ka dhaxlay. Magac bixinta oo laysku hidda raaco waa dhaqanka guud. Aabba kasta marka uu aqlalayo ubadkiisa wuxuu ku sameeyaa oo ugu magac daraa awowayaashiisii hore. Haddaba haddii daarood wadaad carbeed uu ahaa, wuxuu wiilashiisii ku magacaabi lahaa magacyo laga soo meenguuriyey carabta sida Cabdullaahi, Cali, Maxamed iyo wax la mid ah, ee wiilashiisii kuma magacaabeen Kablalax, Tanade, Awrtable iyo Sade. Soomaalida sabankan u qaxday Yurub iyo Ameerika, caruurta iyo halkaasi ku dhaleen waxay ugu waqlaleen magacyo Soomaaliyeed, uguma aysan waqlalin magacyadii dadkii ay meesha ugu tageen sida Peter, John, David, Edward iyo wax la mid ah. Haddiiba uu jiray nin magaciisu u ahaa Daarood Ismaaciil Jabarti oo Soomaali yimid, waxay u eg tahay inuu ka yimid dalka Eritrea oo qabaa'il ku nool oo halkaasi lagu magacaabo Jabarti. Kolayba uma muuqato inuu ka yimid dhulkaasi iyo Shaam. Marka si cilmi ah oo caqliga ogol yahay loo lafa guro, isla markaana lagu dabaqo ama la barbar dhigo nuxurka sheekada oranaysa Daarood oo carab ka yimid ayaa guursaday doonbira dir, natiijada baarista ama biyadhaceedu waxay u muuqataa mid aanan jirin. Odayaasha aqoonta durugsan u leh taariikhda Soomaalida, siiba marka bulshada loo kala saaro beelbeel laga raadraaco taranka tagooga, waxay diidan yihiin oo si weyn ugu soo horjeedaan jiritaanka guurka Daarood iyo doonbira. Qiilkii iyo caddaymaha ay odayaasha soo bandhigeen ama taariikhda ay aaminsan yihiin waxaa saldhig u ah laba arrimood. Waxaynu ku doodaan in odayga dir uu dhalay wiilal badan, waxaana ka mid ah afartan: Madaxweyne dir, Madoobe dir, Madaluug dir, Mahad dir. Haddaba odayaashan taariikhda soo bandhigay waxay sheegayaan maadaama ubadkiisa wiilal keliya ay ahaayeen wax gabdha ah, xitaa mid qura aysan ku jirin ubadkii dir uu dhalay. Haddaba magaca doonbira dir wuxuu u muuqdaa mid aan sal iyo raad lahayn, waa sida ay iyaga sheegeen. Darisnimada ka sokow, Soomaalidu waxay carabta la wadaagtaa caqiidada diinta Islaamka. Qarniyo badan waxaa labada ummadood ka dhexeeyey xiriir ganacsi iyo isdhexgal bulsho oo horseeday in dhaqanka carabta saameyn iyo raad ku yeesho qaybo ka mid ah dhaqanka Soomaalida. Hase yeeshee arrimahaasi nasabada Soomaalida kama dhigi karaan carab. Waxaase habboon in la garwaaqsado in carabnimadu ay tahay heyb kulmisa ummad ka midaysan luqad, dhaqan iyo deegaanba. Ma jiro aabba lagu magacaabo carab kaas oo nasab ahaan ab iyo isir lagu abtirsado farac iyo tagoogba midda ay tahayba. Ummadaha ku hadla luqadda carabiga waxay leeyihiin xadaarad aad u fog, taasi oo aan la qeexi karin unugeeda iyo degmadii ay ka soo bilaabatay. Taariikhda carabta inay fac weyn tahay waxaa tusaale u ah Nabi Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna waaxiga Maka ugu yimid qabiil la oran jiray reer Bani Jurham, kuwaasi oo ku hadli jiray afka carabiga.
ويلكي سنبي إسماعيل عليه السلام أو كجور سادات كي ديجان كما كون ولا درتيد أي فرعي إسماعيل كو عربو بي ياسي عربة مركي سنجي أهان لو كلا سارو ومدها أدونكو كو بحسن عرب وحا لو يقانا شعوب تكو هذا شالو قد عربيقا حتى هدي أي كو كلا دوينيهين عقيدة دا إيمي دبكبا مجتمع كريشتان كأه يكون والوضمدة لبنان إي مصر ما داما لقدو دو أي عربي تهي وحا لو أقون صدا إينا يهين ومد عرب أه سيداسي أوغيد ما داما سومالي دو أي سنكو هاد لن لقد عربيقا أين لا يذهي أف إيا داقن هضانا وأنولي لداقن روغن إن إسر كادا بني هاشم لوغو أبتريو أو عرب لوغو سيدكو وبين أبور أم بيت رون كأهين وبرنامج لوغو تلقل إن سومالي دو لوغو جهوريريو وحونا كعورت عديفة ديميد إيا دانيسي بانتوغا كونو البريغة أفريكا إي سودان تمدو أو لقدو دو أفك عربي أي تهي أي سومالي دو كغدو شيغشة دا عربتا وايو أف إي دقنبا وحي بهوداق ليهين ومد عربتا هادبا إنغو أو سوغارني قنتي إي قنانوت كي برنامجكا وحا جرا شيكا كولي آنون أغين هالكا لغا سوكريستي مدى سيو آه إن مغا عداروت أو كوي مد شيخ عبد الرحمن إنو أها قف دولي جري سيدا شمبرها أو كلي مغا عداروتنا أسل أهان أو كسو جيدو عربي مدى سيو آه طيار تصالة إساغو سومالي جوغا أيا وحا إشيغان إن لغو أرك جري مكا إي مدينة إيو ميلا كلابا شيكا داني وحاد مودا إن حرتي هوري أي ألفين هادبا محال لو واي أما لو أركي واي شيخ عبد الرحمن كدب وح أولادي سكمدا أو هودا كدوليا سيدا شمبرها أوكالي Somalis deny Africanity. They do not want to be identified as African. They want to be Arabs. And the Arabs are pushing them. There's a dilemma here. You see, there's identity crisis here. I don't have identity crisis. I'm an African, and there are so many Africans in Africa. I don't have identity crisis. You can call me whatever you want, but I have identity. You do not have identity now because the Arabs have refused you. They are telling you, Habib. Lasco, qaybta saddexaad oo aan kaga hadli doono qabaa'ilada kale ee Soomaalida ee u nasab sheegta in isirkoodu uu ka soo jeedo Carabta.